أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دواد ورقا هبين نمي أعلن سيدة ميديا وهبين نمي تلادة سوغل يسوغ دوبة حساسية ينو سوصع دو فضلاً نلاتشوك حوق حساسية قسارة كرد الشي إسر الساسين كرد عدو مقالة مقدشو ciidan ka wadirsan dawladda Soomaaliya ayaa maanta isku rasaasay degmada Dirkiin ee gobolka Banaadir waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay iyo dhaawac israsaalseen saacado qaadatay ayaa maanta degmada Dirkiin ee ku dhaxmartay ciidan ka wadirsan dawladda Soomaaliya kadib muran ka dhashay qaad si sharci darro ah lagu soo geliyay caasimadda dalka ee Muqdisho ciidamadaani dagaalka xoogan isku dhaxmaray ayaa gibi ahaanba waxay ahaayeen rag aad ugu dhow madaxweynihii hore Dohane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo israsaasaynta labada ciidan ayaa timid kadib isqabqabsi ka dhashay jaadka Kenya ka yimaada Emirowgaahi oo ay qayb ciidamada ka mid ahi doonayeen in la geeyo suuqa jaadka ee Muqdisho halka kuwa kalena ay ka soo horjeesteen waxaana israsaasayntooda ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta la og yahay laba qof oo ka mid yahay taliyaha booliiska waaxda saddexaad ee degmada Dirkiin ayaa ku geeriyooday halka laba qof oo rayid ahna ay ku dhaawacmeen taliyaha israsaasaynta ku geeriyooday ayaa lagu magacaabi jiray Allah u naxariistay Cabdullaahi Dheere wuxuuna watay askartii doonaysay in ay gacanta ku soo dhigaan jaadkii sida sharci darrada ahaa u soo galay magaalada Muqdisho ee ka yimid dalkaasi Kenya kaas oo kal hore dawladda Soomaaliya ay gabi ahaanba mamnuucday taliyaha geeriyooday ayaa sida la sheegay saaxiib dhow la ahaa Farxaan Qaroole oo si toos ah uga amar qaata madaxweynihii hore Dhowahane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana tallaabadani lagu baacsanayo qaadka Kenya ay qayb ka tahay mashruuc suuq loogu yeelayo jaadka hareeriga Ethiopia ka yimaada oo u soo dega Farmaajo walaalkiis si kastaba ha ahaatee taliyahaasi ayaa halkaasi lagu dilay ciidamada dhexdoodana dagaal xooggan ayaa ku dhex maray degmada Dirkiin ee magaalada Muqdisho dhinaca kale afayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibrahim Macallim oo ku dhaawacmay qarxi ismiidaaminta ahaa oo lala beegsaday 16kii Janaayo isla markaasina dhaawaciisa loo qaaday dalkaasi Turkiga ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladdiisa caafimaad Maxamed Ibrahim Macallim oo ka qayb galay barnaamij dood wadaag ah oo idaacadda Goobjoog ku qabatay Twitterka oo looga hadlayay hoggaamiyaha wanaagsan oo ay Soomaaliya u baahan tahay ayaa ka hadlay xaaladdiisa aad iyo aad ayaa u fiicanahay isbitaalkii ayaan ku jira maadaama aan sariir iska saaranahay waxaa is-iri saaxiibadaada iska dhageyso waxaa isoo jiitay mawduuca ayuu yidhi macallimu ayaa sheegay inuu ka jabay gacan iyo lug isla markaasina uu hadda sugayo qalliin lagu samaynayo wuxuuna xusay in xaaladdiisa ay fiicnaanayso maalinba maalinta ka dambayso ugu dambeyntii afhayeenka xukuumadda ayaa sheegay inuu la socdo in dadka Soomaaliya ay dhammaantood u soo wada duceeyeen kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarxi ismiidaaminta ahaa ee lagu dhaawacay afhayeenka xukuumaddii Roble waxayna sheegtay inuu weerarkaasi u dhacay sidii loo qorsheeyey dhinaca kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Qayre oo loo diray dalab culus oo la xiriira ciidanka loo qaaday dalkaasi Eritrea wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar oo ka hadlay ciidamada loo qaaday dalkaasi Eritrea ee lasoo warinaya inay ka dagaalameen dalkaasi Itoobiya ayaa dalbaday in ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Qayre uu ka hadlo waxa uu ka og yahay arrintaasi Cabdirasaaq Cumar oo wareysi siiyey telefishinka Goobjoog ayaa waxa uu Qayre u soo jeediyey in arrintaasi uu caddeeyo haddii uusan ku lug lahayn maadaama uu yahay musharax madaxweyne waqtigii uu joogay Xasan Cali Qayre ayaa la qaaday ciidamadaasi waxaa qabaa in Qayre wixii uu ka og yahay arrintaasi uu ka hadlo asaga ayay sumcad ugu jirtaa xataa haddii uusan ka warqabin hadda Hoofaad iyo Farmaajo ayay ku koobnayd arrintaasi waxa uu intaasi ku sii daray in loo baahan yahay in madaxda ku lugta lahaa arrintaasi ay soo hor istaagaan waalidkii dhalay dhalinyaradaasi ee la geeyay Eritrea una sheegaan dhimasho iyo nolol xaaladda ay ku sugan yihiin caruurtooda dawladda cusub ee imaan doonta waxaana qabaa inay la xisaabtanto dadka mas-uuliyadda lahaa in wiilashii la geeyay Eritrea oo ah dadka hadda mas-uuliyadda haya oo ugu horreeya Dhowahane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku eedeeyey in uu ilaa iyo hadda ka aamusan yahay dhalinyarada ku maqan Eritrea oo qaarkood lasoo warinayo inay ku baxeen dalkaasi Ethiopia hadalkan ayaa imaanaya xilli ay soo baxayso in dhowaan dalka dib loogu soo celin doono qaar ka mid ah ciidamadii muranka badan dhaliyay ee tababarka loogu qaaday waddanka Eritrea sida ay noo xaqiijiyeen jeneraalo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya
horaanta bisha soo socota ee Febraayo ayaa la filayaa in ciidankaasi la keeno magaalada Muqdisho waxaana loo diyaariyay in la dejiyo xerada General Gordon halkaas oo wixii deganaa lagu amray in ay gabi ahaanba ka guuraan fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media maanta oo taariikhdu tahay 23ka bisha Janaayo 2022 waxa inoo qabsomay shir aan caadi ahayn oo ay isku yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu shir gudoominayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble shirka waxa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh sida amniga arrimaha amniga doorashooyinka abaaraha iyo caabuqa COVID-19 shirka waxa xigay in lagu ansixiyo xubin kamida gudiga madaxa banaan ee dib u eegista dastuurka xubintaas oo la ansixiyay Xaliima Jaamac Afrax wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aad uga doodo qaraar horay ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbidhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisa golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya asagoo tixgeliyay dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36 iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed isla markaana xusay inuu san jirin heshiis u dhexeeyay dawladda Ethiopia iyo dawladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku xulin ama isu dhiibis shakhsiyaad kadib markii ay u cadaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbidhagax ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go'aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go'aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixisa haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horay golaha wasiiradu uu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixisa calansidaha media dadka caashaqo jecel codka ay dadweynuhu dhigaan kuma cayaaraan fariimaha culculus ee bulshada way cirbixiyaan qof cabburay afkiisa haddii uu ku ciilbaxayo qof cabburay afkiisa haddii uu ku ciilbaxayo kama caajisan waxay dhigaan meel cajiib badan wargeysyada caroodiya ma ahan qaab cunsuriyeed calankii dalkeennaysitaan oo shacbigu ku ictiraafeenay calankii dalkeennaysitaan oo shacbigu ku ictiraafeenay cidna kama baqaano runtay u candiyayaani waa curad wargeysyada dhammaan la ictiraafay alan sidee allah ayuu ka yeel meel ciroob helay oon cudur lahayn iyo colaad oon cudur lahayn iyo colaad uun caawiyey oo lagu caweeyaa dalko caafimaad qaba oo lagu caweeyaa dalko caafimaad qaba ummad yahay dayowday mar hore dawgii ka halaabay ummad yahay damirtii dadnimo daaha laga saaray ummad yahay la dandansadee lagu dul noolaado ummad yahay ninkii dililahay daba guclayneysa ummad yahay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummad yahay markii la isku diro lagu danaysay ummad yahay dariiqay furtaba deyrka lagu gooy ummad yahay daqliga dhiibatay lagu dilowahay ummad yahay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay damir xumadu waa waxaad salaad shalay u deyrteen maantana yariisow nin dilay idin dul joogaa galaalow dambeeyay ma arag geesi daba jooga adinkaa dayacay eeda wuxuu gal ma dilateen war diiwaanka waxa idinku qoran waa damir xumi hadba dowlad beebeen hoos dacar hoos taalo iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka lu xiray war waa ka dariiqyada ka xiray dumarka fooshahay waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesahay waa ka gada ku duulaamayo dhiig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madar iyo kanbani deeqdi laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin seera tahay nabad warkeerday daryeel caafimaad nuusan jirin deginka aan joogno oo dulqaadku nagu idil yahow nagu digaayay hanadaayo noloshayna waa uga diraayayo waa dufayle aan garan xishoodiina soo barane xilka inuu ka dego iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tamahaya inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado u rabaa duq sidiisii diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba damaca iyo ujeedada haddaan yara daraasayay
دو كستبه هدان فيريات دي رد أصاري دب إغو وطاوامد كاد شلايكو دي دينو أضايقي درات كمدونا واقول إيا دير ورواد ديگاد دمير أوكالو وحسم دورشانو رير دينو والغو يقان دم عن سولينين حلكا كمد ديگان أو كرسيغو واكو ديران دالكنا أما ترطان مالين تيجاقاد اللو ديدو دونو واكو عراران مركي دعر أبوران بريغيادي هداد حيراتي إيد بعدين ناحدي دكادي هداد مروحساتي الورو قنو ديدي وحبت دمو عيو كلا دورقنا ديبو غصو اللابو ورديغداي نواد أروساتي دورش أوكالي هدي كلا داقال نوغو باقدالين باتخي أفرتاسرون تندولم لهين ديل ما أوشيغي دراسات كا تاريقيا ده ما أوغا قادي دانتي أولحي ما أعبري دقن إموديني أفر كلينا دول كان هردا دير ما أوغوابي عمرو دعيفتا إيو ديقو حلا تابا قور قور دعيفتا إيو ديقو حلا تابا عليو دعيفتا إيو ديقو حلا تابا درجدان دادكي لغو هلا يولي بد ديغانكي دولمي إيو وحال لغو هيا دولمات علوس بريق يدينا وال لغا حرتون نولوشي لو ديد وحانا لوغو سيدري هدانا واد الوضارات الساقان نادقيا هادي دائم لغا ريبو دادكو أدين كمو يعيدك لكو مدن جيغاني قصلكو بادانانو غلا دول هورا يريي أفقا حاد دابو لغو حري براشو واديق مدن داريقاي مرتبا لغو دلو هايو خويادان دايعانون لحين مدح ادو ديسا داعدا دو دن بيسا ودنهو إلا ديكا ماهي ما تادان لدلين ليداد كان لغو دل اويايو ميادان داري من جركونا إدن دباحين الدو يادان ننكي دورا او درجة وين غارا هالكا او كدو لان تغا لغا دموضا در بيحوغا نواء انو هلايو قبل يد ديگاني ننكا استبادد كيسو ايهاي دور لفان صدا اي تغال إدن مفرن اي محا هادل إدن ديدي وحان كولاد دردار ما بولشادان دبول ديگانكا دول قادنا إلا هادان وحبادان امدن بيانا تغال انو بلاودو رباسيدان دايا ياي دانتو نغالا هايو سن هلين وانكا ديگا ياي دقاتير تاي دوحين ولون لا اسو ديهين ننكي ديلاي وحا ايغا درانكي نن اي ديلاي وحا ايغا درانكي اسو درايي دوقو نميهي وان غران كرايو ديل ودارايدكو در نعيب يو وانا رأسانا ددوغنايي سو ديار غرو وان محكمد لغو ندهي مايو اديغا يا رقا دوفساتي ودا دولالينا اديغا يا رقا دوفساتو ودا دولالينا رشودونا او دائمان تهي دباقيادان تاكتي دجال كيان ساتينا ايو ابي ايدين دفاعيبا دل دلاد ايا ايدين سوغي داوين غطابا دغيستو اوغو هدادان حالك خيبكا نقون وحاد خيبكا تهي دباتر دلكا